Askari ka tirsan ilaalada booliska ifka xalane ee isgooyska bar control oo halkaas ay ka joogan ayaa waxay si toos ah xabada ugu dhufteen mid ka mid ah askariga ayaa xabada iyo sidoo kale rasaas dhowr ah waxa uu ku furay wada gaari iyo caawiyihiisa oo dhowr mar soo kala dhex galay muran dheer maadaama uu ka rabo lacag baad ah si uu uga qaato wadaha gaariga ayaa ku dhaga adeegay inuusan dhiibin lacagta ugu dambeyna xabada dhowr ah ayuu ku furay askariga waxaana goobta ku dhaawacmay darawalkii gaariga iyo caawiyihiisa goobta ayaa laga qaaday labadii dhalinyaro ay ku dhaawacmeen askarigii sida tooska xabadaha ugu furay ee isgooyska ifka xalane kaasi oo kala qaybsho degmooyinka warta nabadda iyo dayniile ka tirsanaa booliska ilaalada ee isgooyska ifka xalane ayaa goobta ka baxsaday islamarkaana durba goobta iskaga baxay labadii dhalinyaro oo ku dhaawacay islamarkaana rasaas dhowr oo ku rida ayaa goobta laga qaaday oo loola cararay isbitaalada dambe caasimada dalka ee muqdisho ayaa waxaa ku soo badanayay dilalka dhaca iyo sidoo kale moobeelada in layska dhaco islamarkaana dilal toosa loo geysto dadka laga dhacaya agabyada mar qura ayaa isgooyska ifka xalane kaasna mar kale shaqaaqo waxay ku dhex dhacday askari ka tirsan booliska ilaalada ifka xalane iyo sidoo kale wada gaari iyo caawiyihiisa oo muran dheer ay ku dhex mareen inkastoo qof goob jooga oo meesha ku sugnaa inoo xaqiijiyay islamarkaana ka gaabsaday inaan codkiisa baahino ayaa inoo xaqiijiyay in sidoo kale wadaha gaariga ee caawiyihiisa ay ku murmeen in lacago dhowr ah iska baxshaan si ay wadada u maraan ugu dambeenna rasaas dhowr ah uu ku furay inkastoo uu goobta ka baxsaday dhallinyaradii goobta ku dhaawacmatana waxaa loo qaaday isbitaalada maalmihii dambe caasimada dalka ee muqdisho ayaa waxay kulmineysay dhac dil iyo sidoo kale waxyaabo joogta iska daba ah oo ka dhaca caasimada dalka isgoysyada iyo sidoo kale barta kontarool ee ugu badan caasimada ayaa waxay noqonaysaa kuwa dadka lagu dhaco oo lagu baarto maalmihii dambena waxaa iska soo dawo badanaya dhaca joogtada ka ah magaalada muqdisho iyo sidoo kale cabsi badan ay dareemayaan guud ahaan dadka ku nool gobolka banaadir ciidanka booliska dhankoodana ay waxqabad la taaban karana ka wadeen haddana weli waxaa sii socdo dhaca iyo sidoo kale dilalka ay geysanayaan qayb ka mid ah ciidanka booliska ayay ahayd koox badan oo ciyaalweera ay ku soo qabteen bartamaha gobolka banaadir booliska soomaaliya kuwaas oo soo bandhigeen laakiin shaqaaqadan ayaa hadda noqotay mid curduna oo ka dhacday isgooyska bar control ee ifka xalana kaasoo qaybsho degmooyinka warta nabadda iyo sidoo kale daynil labadan dhalinyaro ee sida tooska askarigu xabada ugu dhuftay ayaa hadda loo qaaday isbitaal islamarkaana xaaladooda halkaas ayaa lagu dabiibayaa dad badan ayaa goobta soo buuxdhaafiyay oo aada uga naxay shaqaaqada goobta ka dhacday inkastoo ciidankii ku sugnaa goobta ay dadka aada u kala burinayeen islamarkaana dhaawacyadii loola orday isbitaalada ku yaala muqdisho labadan wiil ee dhalinyarada ee wadaha gaariga ee sidoo kale caawiyihiisa ayaa goobta soo gaareen mar qura markii ay maqleen dhawaq xanuun badan islamarkaana loo soo sheegay in wiilashooda lagu dhaawacay bar kontarool oo ku taala isgooyska ifka xalane kaasi ayuu waalidiintu aada u barooranaya ay soo gaareen iyo sidoo kale ehelada iyo qaraabada hadda xaaladooda ayaan la ogeyn waxay ku sugan yihiin dhalinyaradan maanta lagu dhaawacay isgooyska ifka xalane ayaa waxay martigelinaysa dilal dhac iyo sidoo kale joogto u noqoto habeen iyo maalin si caadiyan ay dadku u noqdaan kuwa aada u cabsanaya islamarkaana banaanbixista ay noqoto mid xanuun badan.